kulanti wanaagsan daawadayaal waa barnaamijkeena xaashiya xogta oo idin ka imaanaya gobolka Washington gobolka Virginia aan iraahdo magaalada Alexandria annagoo ku sugan hoteelka weyn ee Hilton ee duuleedka aqalka cad ee dalka Mareykanka waxaa maanta barnaamijka martiina ugu ah madaxa hay'adda daraasadka cilmi baarista iyo dhaqaalaha ee geeska Afrika HSB Dr. Cali Ciise Cabdi dabcan barnaamijkeena waxaanu diirada ku saari doonaa ka dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida loo faraysi lahaa talooyin ku saabsan iyo taariikhda guud ahaan bal dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida haatan xal loogu heli karo dhibaatooyinka lixaad kale ee wadankeena ka haysta dhinaca dhaqaalaha iyo waliba faraysinta lacag xoogan oo dalku yeesho ugu horeen Dr. Cali Ciise Cabdi ku soo dhawow barnaamijka Xaashi runtii waxaan jeclaan lahaa inaan horta bal ku waydiiyo bal shaqooyinkaagii taariikhda dad badan oo Soomaaliyeed dabcan waxaan malaynaynaa fursad u helin bayna si mugle uga bogtaan waa kuma Cali Ciise xaggee uu ka soo shaqeeyay bal waxbarashadii adoo ka soo bilaabaya si kooban ku soo dhawow barnaamijka Xaashi waa kuma hadinaya adiga iyo baahdatan hadda awoodana siisay inaan ismaqalno bulshooyinka Soomaaliya meelay joogtaba waxaan filayaa dhowr goor oo horena waa ismaqalnay adigu aad suura gelisay ama dhigaag iyo focaagu ay Soomaaliya arrimaheeda iga wareysanayeen inta badan maqalka waa laga yaabaa Cali Ciise in la maqlay laakiin taariikhda aad weydiinayso waxaan u malaynayaa maanta ka hor uma daadegin ba hase ahaatee inta qiimaha badani waa inta la maqlay dhowaan shaqooyinkii aan hayay ma hadda faraha ku hayo balse iyadoo kooban haddaan ka soo bilaabo muddo hadda dhexdameeyay ziyaado san laga joogo tacliinta waxaan ka bilaabay magaalo madaxda Laascaanood la yiraahdo gobolka Sool halkaasaan kow laba saddexdii sano ee hore tacliinta bilowgeeyay waa ahaa kabacdi nasiib wanaag waxay ii suura gashay inaan iskuul markaa faraha lagu hayo ceerigaabo laga dhisay u wareego oo gobolka Sanaag afar sanaan halkaa markaa joogay kabacdi markii afartaas sane aan iskuulka dhexe dhammaysanay waxaan u wareegay iskuulkan la oran jiray Secondary School Sheikh dadka Soomaadu badanaa magaca way maqashay wuxuu iskuul loogu talagalay dadkii markaa xulka ahaa dhalinyarada Soomaaliland ku dhaqnay ilaa awdal ilaa Sanaag iyo inta u dhaxaysaba ee Sool oo dadka lagu keeni jiray uun inay la filayo inay waxbarashada ku fiican yihiin ma aha wananay Soomaaliya dadka meesha joogo dhan baa waxay ahaayeen xulkii marka dhalinyarta faca marka jiilka waxbaranaysay lixdameeyay caruuraa lagala ama dhalinyaraa lagala baxay afartaas sano ka bacdi tacliintaydu Soomaaliya waxaan ku dhammaystirtay intii ka dambeysay dalkan Mareykanka waxaan ahaa dadkii nasiibka ugu helay magaca Soomaaliya inay wax ku bartaan oo anagu aan badnaynba halka kan Mareykanka nala keenay jaamacadaha Mareykanka ugu roon ta anigu waan wax ka dhigtay shahaadadii koowaad labaad saddexaad ilaa PhD ka waday waxaa la yidhahdaa magaceeda Washington University waxay ku taallaa magaalada magaalooyinka ugu dadka badnaa marka Mareykan St. Louis, Missouri la yidhaahdo waa jaamacad private aadna loo qiimeeyo dadka yaqaana jaamacadaha heerkii ka joogaan halkaasaan cilmiga economics iyo banking labadaba aan muddo bachelor'ska degreega master's ilaa PhD ka qaatay kabacdi waxaan bilaabay shaqooyin un arrimaha ku lug leh ugu horeeyeen bay shaqo aan qabto bangigan aad adduunka looga yaqaano Citibank la yidhaahdo waa bangi Mareykana ahaan ba jiray bangiga adduunka ugu weyn mararka qaarkood hadda waa laga yaabaa inay laba saddex kale ka weyn yihiin maanaka China iyo Japan iyo ayaan shaqada ka bilaabay kabacdi waxaan u wareegay bangiga dhexe Soomaaliya muddo aan dheerayn waqtigii kacaankii lixdan iyo sagaalkii kabacdi sanad iyo laba sanad meelahaas aan ka shaqeeyay bangiga dhexe Soomaaliya inihii ka dambeysay hawsha u badan aan Mareykanka ka qabanayay waxay ahayd inaan jaamacada ka dhigo oo dhaqaalaha dadka ardayda ugu dhigo ama 25 sano ugu dambeysay hay'adda adduunka looga yaqaan sanduuqa lacagta ee adduunka
IMF ku magacdheer ayaan la shaqeynayay taariikhda shan laba tan kuma soo koobi kara laakiin dhowr iyo soddon wadan ayaan kala soo shaqeeyay dhaqaalaha dhismihiis aad waxaan doonayaa inaan ugu nuuxnuuxsado kuwii aan wakiilka u ahaa hay-addaas oo ay ka mid ahayd Ethiopia, Tanzania, Uganda, Jamaica inahaas oo dhan waxaan ahaa dadkii dhaqaalaha maamulkiisa wax ka dhisayay baan ahaa anigu ma oran keligii baa dhisay ma oranaye madaxda marka dalalka maamulaysay Museveni ka mid ahaa mukaabihii madaxweynaha Tanzania ka ahaa Mele Zenawi ka mid ahaa intaba waxaan ka caawiyay dhaqaalahooda sidii hore loogu marin lahaa waxaan jeclahay haddii aad doonayso galabtoo dhan kaa lumin maayo inahaas inay ku filan yihiin howlaha aan soo qabtay waxaan ku soo gabagabeynayaa waqtigan la joogay hay-adda aad sheegtay xisbi loo yaqaan ayaan 10 sano dambe u shaqeynayaa ammaan ka ahaa maamulo ka ahaa hay-adduna waxay ku takhasustaa waxa weeye arrimaha dhaqaala bulshada iyo dhaqaalaha ee geeska Afrika howlaha ugu badan xaqiiqdii waxaan ku qabanay Soomaaliya waxaan ku bilaabayaa kagana baxaya waxa weeye Soomaaliya haddii aan xisbi jirin waxaanu ahayn hay-addii bilowday inay tababarto dadka miisaaniyadda Soomaaliya ka shaqeeya miisaaniyaddii ugu horeysay muddo 20 sano aanay xisbi baa sabab u ahayd shuruucdu hadda lagu shaqeeyo hadday bangiga dhexe tahay hadday tabaana ka tahay hadday miisaaniyadda tahay dhammaantood waxaa lagu sameeyaa xafiiska xisbi xabo ku dheeraan maayo qofkii danaynaya bal howlahan ka qabanay dhaqaalaha Soomaaliya 10 sano hadii soo wareegay website baa jira ee waa fiirsan kara waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay Dr. Cali Ciise Cabdi arinta runtii mudan in la isweydiiyo waxa weeye dad badan waxay aaminsan yihiin dalalkan geeska Afrika inkastoo wadamada aad kasoo shaqeysay aad u badnaayeen dabcan aad hay-adda sanduuqa lacagta aad wakiil uga ahayd oo ay ku dirsadeen intii aad ka shaqeynaysay waxaa la yiraahdaa inta badan dhaqaalahoodii hoose ilaa xad wuxuu noqday mid degan oo yacni horumar laga gaaray marka ma isleedahay khibraddaas inta badan waxay kasoo maaxatay shaqadii adigu aad shaqsi ahaan qabatay dabcan adoo mar walba taageero ka helayay sanduuqa lacagta adduunka oo dee dabcan aad wakiil u ahay xaashiya waxaan filayaa waxaa iska jirta wax coincidence la yidhaahdo laakiin coincidence-ku markuu mid noqdo laba noqdo saddex noqdo marmarka qaarkood adaaba tuuf ku gelaya wallahi malaa waxaan hawshii aad qabatay waa macnay lahayd ama qiimay lahayd nasiib wanaag dalalka hadda Afrika la yidhaahdo dhaqaalahoodu aad buu u horumaray ama xawligii uu ku socday dhibaatooyinkii dhaqaale darrada iyo maxaa yidhaahdaa faqriga iyo si gaar ah ula dagaalameen ilaahay goob joog buu iga dhigay taa Uganda ugu horeysay Uganda oo habeen walba xabadi ka dhacaysay inaan ugu tagay 1991-92 sagaashan iyo koowdii labadii waqtigii Soomaaliyana dhibaatooyinku ku bilaabmeen maantana waxaan odhan karaa Ugandadii anigu waan qiinay dhowr iyo labaataniyada siyaadkaas sano dhowdhow waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu dhaqaale roor Afrika Ethiopia waxaa la yidhaahdaa waa mucjisad waaba ka dhacday baa la yidhaahdaa laakiin dee haddii aan anigu idhaahdo ana macna samayn mayso dalka waxaa u tashaday dadkii lahaa iyo dadkii maxaan ku yidhaahdaa maamulka gacanta ku hayay iyo ummaddu dhan oo dadaalaysay inay waxna qabsato hawsha iyo dhibaatooyinkaana ka soo baxdo marka ilaahay goob joog baan iga dhigan odhan karaa wixii yaraa ayaan u geystay aan lahaa halka ka toosiyay halka ka toosiyayna liba aniga ii taalla maahay waxay u taalla dadkii markaa xukunka gacanta ku hayay intaa ka badan oo 10 sano baan Soomaaliya geliyay madaxdii kala duwanayd ilaa waqtigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi aanu miisaaniyadii u horeysay u sameynay ilaa maanta wax badan oo aan mahadiyo oo 10 sano gashay Soomaaliya aan idhaahdo waa laga faa'iidaystay waa yar yihiin ayaan darada laakiin dalkaygii saaray dalkii waxaan u bartay weeye intaan kaga hadhimayno waxaan ku rajo weynay waqti munaasib inuu yimaado oo dadka xukunka gacanta ku haya ama marka ilaahay uu suurageliyay inay wax qaban karaan ay ku daydaan dalalka hadaan ka hadlayno sidii leadershipkoodu wax uga qabteen iyo wax uga qabtaan waa tahay doctor arinta intaynaan dabcan arinta qaarada Afrika ama wadamada geeska iyo gobolka baleen inta aanu kaga baxano laakiin bal arinta Soomaalida aanu ku dabaqano taas gobolka maxaad oran kartaa waad u qabateen dalalkaas oo ay ka faa'iideysteen oo way tahay in dawladda Soomaaliyeed ay kaga daydaan inagoo runtii u dhaadhici doona bal waxyaalaha la taaban karo
dhinaca miisaaniyadda iyo dejinteeda aad dawladahi kala dambeeyay Soomaaliya aad ka geysateen gacan ahaan haashiyo waxa aan hay'adahan xisbi ay mashquul ku ahay muddada aan dheereyn in la helo maamul wanaag dhaqaale guud ahaan maamul wanaag dhaqaale wuxuu ka bilaabmaa marka hore waxa weeye haddii aan nabadi jirin maamul dhaqaalena kubcina maayo istaagina maayo marka waxa uu hooyay aabab waa waxa weeye marka hore nabadgelyo la helaa bani aadamku maalkiisa iyo waxa uu isagu naftiisaba inuu maal u helaa si uu shaqaysan karo waxa uu ah saldhig u ah inay kala soocan yihiin shaqsigu wuxuu lahaa iyo ummaddu waxay lahayd soomaaliya waxaa isku milmay mar iyo laba iyo saddexba waan carabkan ku dhuftay war ilaahay laga boqo qofku wuxuu lahaa iyo wixii dadku lahaa la kala sooco ha la kala saaro marka ay ku maqan tahay ummadda hoggaankeedii ay ku maqan tahay inay dantooda shaqsiga ama dan yar oo qoys ama dan qabiil inay suuragalba maaha marka in dal dhismo waxa dal ku dhismaya waxa weeye dhaqaale maamulkiisa hufan cadaalad ku salaysan ummaddu qofkii wax qabsanaya loo siman yahay dhaqaalaha waxaad hadda maqlaysaa madaxda soomaaliya markaad laadasho waxaanu doonaynaa waxaanu aad u raadinaynaa in ay adduunku intay noo yimaadaan investment soomaaliya gashadaan hadda walaalow in la isweydiiyo soomaa haddii aadan kii adigu kula dhashay xaqa kulaha dalkaaga aadan xuquuqdiisii iyo dhowr ahayn maxaan ku idhaahdaa ama maalkiisii dhowr ahayn ama guryihii lakala haysto ama xoolihii aan weli waxba soomaalidu iyadu gudaheedu waxba cadaalad ku dhisin ninka ajnabiga ee soo gelaya soomaaliya miyir qabaa weye su-aashan siduu kuu aaminaya marka waxa weeye amni in la helo soomaaliya kama duwana adduunkao dhan baa waxay dalal soomaaliya ka faqiirsan baa horan maray uganda iyo tanzania iyo ethoobiya qudhamaa imika dalka soomaaliya lagu qiyaasi karaa waa meeshan rwanda la yidhaahdo malyan qof baa ku dhintay waa laysxasuuqay isla markaa maanta waxa weye dalalka afrika la yidhahdo waa ugu dhaqaalo roomtahay maxaa sababay hoggaankii ummadda oo danta guud ka fikiriyay marka haddii aan hal qodob kula talin karo ummadda soomaaliya dadka gacanta ku haya taladeeda waxa weeye inay danta guudta shaqsigaa ka hormariyaan markaasu may rajo yeelanay waa tahay ururka ama hay-adda xisbi waa hay-ad dabcan aan dawli ahayn oo runtii dad mufakiriina oo dee aqoonyahan oo adugu aad ka mid tahay dabcan adugu aad hormuud ka tahay yaa idi taageera qaabkeese u fulisaan idinku howlihiina ilaa haddana waxyaalaha aad qabateen maxaa ugu waaweyn xaashiya waa su-aal quman weeye annagu waxaa hadda aan ka soo warbixinayay howlaha aanu ama sharciga dejinta ama dadka loo qabanayo aqoon la siinayo oo miisaaniyad hadday tahay iyo bangi hadday tahay hal shilinoo soomaaliya ayna siisoo ku baxay ma jiro waxaa lacagta aanu howlaha ku galnaa waxaa weeye laba qodob unbay ka timaadaa mid hay-ada adduunka aanu macruuf nahay oo aanu la soo shaqaynay oo ay ka mid yihiin bangiga adduunka ay ka mid yihiin bangiga afrika ay ka mid yihiin sanduuqa adduunka weli iyaga wax howlo lamaanaa qaban waxaa ka mid oo kale hay-adaha kan dadka afrika oo dhan inay dhaqaalahooda kobciyaan loogu talagalay af ingiriisiga mid lagu yidhaahdo african capacity building foundation marka waxa weeye hay-adaha noocaasa ayaanu waxaanu u muujinay inaanu waxtar u geyn karno dalalka geeska afrika ayagaa hadda noo yimaado o yidhahda halka ma nagala shaqayn kartaa fadhiga ugu dambeeyey south sudan shaqooyin badan haddaanu faraha ku hayno midna anagu maanaan dalban oo ma odhan south sudan baan waxaa ka qabanayna iyagaa markii magacii la bartay hay-adda tanu hawsha ee qabatay la ogaaday ayay yidhaahdeen waxaanu ku rajo weynahay inaad hawsha noocaasa noo qabataan hay-adda tan la yidhahdo iigaada geeska afrika oo dhan ka shaqaysa arrimo badan oo technical aanu u qabanno sidaasi leeg iyagaa naga codsaday o yidhi hawsha ma noo qaban kartaa maxaa jayna laga sheegaya maalin qof waad siin kartaa kalluun
لكن وحا كقومان او كتوسن سيدو كلوميستو اناد برتا اجري دي مالينتا كبعد اسغ اسكو فيلانيا marka waxaanu sameeynaa anagu inaannu keenay dad dhalinyar ila sudumeeyaa markii ugu horeysay ka bacdi 23 sano 2012 13 marba 10 marba 20 iyo iyagu sida miisaaniyada loo sameeyo la habeeyntaan xafiiska fadhiisnaa anaga 2 3 4 marka khibradii baan iyagu ku wareejinay marka waxaanu kaga duwanahay dad kan kale ajnabiga u badan ee Soomaaliyaanu wuxuu sameeyneena intay maalin soo galaan ama company soo diraan ayaa malaayiin lagu khasiraa wax laaliyo wax raad oo ay ka tagaan ma jirto anagu waxaanu faraha ku qabanay waxaanu doonayna ummadii inay ka muuqdaan haday miisaaniyadahay haday sharciyadahay haday bangitaay kharashna kama raadiyo nabasaan hadda u dhigaya ma nihin consulting firm ama ingiriis laga soo wajartay ama mareekan laga soo wajartay dalku waa dalka iyagii weey macaash doon ma nihin dalku waa dalka iyagii waxaanu doonaynaa wax muuqdo oo raad ka tagayna aanu sameeyna inaasanu kaga duwanahay dadka kale hawlaha fureen waa ma tahay waa girtay in dhaqaalaha Soomaaliya inuu soo gaadagno miisaaniyada Soomaaliya baarlamaanku ansixiyo idinkuna qaabkii loo isticmaali lahaa ama loo kharash gareey lahaa adejisan dabcan halkaba horta ka timaada imiseena gaadhaysa waxa su'aalaha ilaa hadda nagu taagan uguna dhibta badan waxa weeye qodobka oranaya miisaaniyadii waa la sameeyay kuma filla dalkuna kuma hor imarayo ee sidee loogu dhaqmaa miisaaniyad dalkana wax tari karta dadkana u faa'iideyn karta waxa ugu adkaaday 10-yada sano aan hawsha faraha kula jirnayna aan ilaa hadda noo suura gelin waxa weeye dalkan in cashuur laga qaado cashuurtii si fiican oo toosan loo maamulo oo dadka wax taraysa waxa sheekada laga bilaabay dawladda musuqmaasuq wado cashuur siin mayno wadii dawladdu haday musuqmaasuq wado bal horta adigu ogolow xaqiiqay kugu lahayd inaad gudato oo haday tahay cashuurtii dekada laga qaadiyay tahay haddii tii macaashkaaga laga qaadiyay tahay haddii tii maxaan ku jiraa gurigaaga laga qaadiyay tahay xilka adiga ku saarin markii waxa weynad cashuur bixin oo galaato adduunka dalan cashuur laga bixin oo dhaqaalaheeda la kobcin kara ama la horumarin kara ma jiro su'aasha labaad ee imanaysa waa maxay in dalkii markaa cashuurtiisii si macno leh oo hufan oo xalaala oo karti iyo ku jirto in loo maamulo haddii aan labada la isla helin miisaaniyad lagu dhaqmaanayo man mayso dhaqaale kobcaana ma imanayo waxaan ku guudmarayaa ku dheeraan maayo waxa weeye miisaaniyadda qaranka dhammaan hadii ugu baantay waa 200 oo milyan South Sudan oo 3 sano jirtay xoogaa batroola bacda ma yeeshay waa laga yeeshay miisaaniyaddu 2 bilyan tahay marka dalalkan lagu maamuli maayo laguna wadi maayo 200 oo milyan miisaaniyadda waxa quura ee hadda lagu dhaqdhaqaaqaya waxoogaaga mucaawinada ajnabigu bixinayaan marka 200 milyan ma ku jirtaa mucaawidadu mise waa sabab wixii dalka kasoo gala waxa ku jira 200 milyan nuskeed waxa weeye mucaawina soo gasha marka hadii cashuurta laga qaado dhan la eego 100 milyan iyo 220 milyan iyo meelahaas ay ku agtay wardal baxadaale oo inta leeg oo dawladdiisii dhexe ay leedahay waxaan wax ku maamulayaa 120 milyan aqliga diiday marka waxa weeye inay Soomaalidu fikirtaa inay tiraahdaa baahi iyo bariyo ku noolaan mayno dalalkan oo ku kobcimaayo ku korimaayo sidii loo heli lahaa marka wax ku filaada tacliin wax lagaga qaban karo caafimaad wax lagaga qaban karo security iyo nabadgelyada wax lagaga qaban karo horta bal loo hawlgalaa la raadiye waana la heli karaa cashuurta loo qaado waana la heli karaa haddii dad waxaan ogol oo ku dhaqmaya nidaam iyo kala dambeyn ku dhaqmaya ay jiraan anigu wax biciidsan maayo inay bilyan iyo 2 laga sameyn karayo waxaa kale oo loo baahan in laga baxo waxaan la qoqobayo oo mid waliba leeyahay anaa berbero u tashanaya anaa boosaaso u tashanaya anaa inoo marka u tashanaya anaa kismaayo u tashanaya horta cashuurta in la mideeyo marka cashuurtii la mideeyo dalka ka bacdi wada tashi guud laga gaadho wixii baahida ugu weyn lagu qaban lahaa ay tahay laakiin nin waliba intuu
xogaa maqal ku shubtay ilaadana kaliye maamulaya qaran soo noqon maayo dhaqaale horumaraana jiri maayo aniga fikirkay waatay dr cali arinta xisaal waxa weeye dalku waa federal een wadankan mareykankuna waa federal ashuurta dalkan mareykanka ee federaalka iyo state ka ama ta gobolku way kala baxsan yihiin qaab noocaas oo Soomaalida ma jirta qaab aad marnaba tijaabiseen oo aad u barteen in la kala sooco lacagti dawladda dhexe ee dawladda dhexe hawlaha ku wadi lahayd iyo tiim maamul goboleedka oo maamul goboleedka xuquuqdi dawladdu ku lahayd ee cashuurta gaar ahaan ilaha waaweyn ee dhaqaalaha sida dekedahan berbere kuwan boosaaso iyo kismaayo oo kale arin noocaas marnaba tijaabiseen ashiyo adan ilaahdu waxa hadaan fuud saarnahay noogu culusi waa arintaas weey shir maaha laba maaha saddex maaha aanu qabanay ka hadlaya arrimaha wixii la wadaagi lahaa iyo wixii la kala yeelan lahaa ee arrimaha federaalka ku lug leh shirkii ugu horreeyay Jabuuti aanu ku qabanay haddaan Institute kana kii labaad waxaanu ku qabanay NTB Uganda aanu ku qabanay kii saddexaad Kenya aanu ku qabanay hadda kii afraad baanu hadalhaynaa maxamed gudaheed inaanu ku qabanno ama Kenya ku qabanno ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye arrimaha kan ilaa meel la dhigo ama axdiga Soomaaliya constitution-kiisa ha ahaato ama wada tashi kale iyo heshiis gudahooda ha ahaato ilaa arrimaha sidee wax loo wada yeelanaya sidee loo kala yeelanaya cashuurta dekedda arrimaha ka soo baxaya adduunka meel ay ka dhacdaa gobol yidhaahdaa keligay baa qaadanaya ma jirto Australia ugu dhoweyd oo 100 sano ay ka qaadatay aakhirkii waxaa loo daayay dawladdii dhexe loo daayay arrimaha maxaa ku dhahda guriga cashuurta laga qaadayo dawlad dhexe oo qaadaa ma jiro state ka loo daayay adduunka waa la kala yaqaan waxa state ku qaadanayo iyo waxa dawladda dhexe qaadanayso waxa kale waxan lagu maamulaa waxa weeye marka cashuurtii la soo wada qaado halka meel kaliya lama gasho Soomaaliya waxaad odhanaysaa cashuurta iyo wixii mucaawano soo gasho dhamma xamar bay gashaa 108 dee caqligaa diidaya si federaal u dhaqmo waxa weeye dalalka intiisii kalena in wixii la gaarsiiyo imika dalka Itoobiya haddaan tiisa ku laabto cashuurta inta badan dowladda dhexa qaada 60% waxay ku celisaa gobolladay ku celisaa iyadu ma kharash garayso laakiin dee waa wax laga ama baarlamaan ka dooday ama dowladda ka doodeen laakiin haddii aan la wada fadhiisanayno wixii laga wada hadli sidee xal loo gaaray waxaan maqlayay maalmo dhaweeyteen ay isku dayeen inay cashuurta ka soo gasho maxaan ku dhahdaa kalluumaysiga inay ku heshiiyeen markii la ismari waayay bay yidhaahdeen World Bank u geeyay war World Bank uma baahnin waxaan u baahanahay ummad iyadu wada shaqaysanaysa wada fikiraysa isu tanaasulaysa sidii xal loo raadin lahaana iyadoo dhammaystiran u gaadhaysa intaasoo dhan baa maqan wixii yare la isku qabta ma World Bank loo geeyay ama Ingiriiska loo geeyay war Ingiriis iyo World Bank dalkan maamuli maaya dadkiisa inay u maamulaan loo baahan yahay lacagti dalka dhibaatooyin kale haysta waxaa ka mid ah Dr. Cali lacagti waa la dollar gareeyay dalkii dalkiina dollar baa laga isticmaalaya lacagti Soomaalida waxaa laga dhigay makiinado shakhsiyaad haystaan oo inta warqadan effort la yiraahdo ee lagu daabacado qoraalada shinjir soo mariyo marba magaalo la geeyo marba magaalo loo iibgeeyo kadib dollarku u kaco sidee loo heli karaa dhibaatadaas sidee looga bixi karaa oo lacag midaysan oo lambar leh oo yacni la garan karo in ama aan la abaabuli karin dib loo koob loo maartay loo yacni loo abaabuli karin sidee loo heli karaa arintaas ashiyo arintii aad soo qaadatay waxaad moodaa in marka ay miiska saaran tahay maanta arinta tan lacag Soomaaliya lacag wax ku oola adduunku aqoonsan yahay dadku ogol yahay dowladaha Soomaaliya ka dhisan ku midaysan yihiin in la helaa waa biyo kama dhibcaan weyn haddii la doonayo dhaqaalaha kan in la maamulo laguma maamuli karayo dollar adigu aadan lahayn aadan samaysan awooddaada ku jirin xoogaaga yar aad gaddo adhiga aad gaddo maahina meel kale wax kaa soo galaan ama dollar aad ka keeni kartaa ma jirto marka dalalkan lama maamuli karayo haddii aan lacag si mas-uuliyadaysan loo sameeyey waxaan in muddaa ahaa dadkii odhanayay lacagtan waa loo baahan yahay laakiin waqtigii la samayn lahaa lama gaadhin sababtoo ah ta cashuurtoo kale weeye
وحي قبلك يدولتي ده قبل هذا يدولتي ده حكومة ده يسنا وين لها لا عشورة لقسم يا مانتا مدحوين فرماتشو أما رئيس الوزراء هم وزير كمالية دولة وصمينة يا هدي أن بين دبل لقوا قلين هدي أن بلد وين لقوا قلين هدي أن لقوا قلين معهم كده براو حقيقة قاعد يسوي بركه وحلو به هي هي سيل عقم ده يسنا ومد صومارد ويسو جوكسين يسلا هلا وأنا لقى مهر بهني الله سمي وقتي مناسب كا إن اللغة فريستو وهالشيء دمايسرين لقيادو وعكلوا لو بهني وحوي وحاسم يلا عكسم يو بنك كده حي قرنك بنك كوي لا أما جوب لا عند ما جرو ويا أما محام كده هذا أما نين كليجي فردية طول هبل ومشين وركسني تل عقمة هذا سوا وفولس ماني وحن أن أن هذه يصل منا لهين وعي. مركز هذا لوجاري أو حوي يكو إن له على كل سومنيدي دولة دوه أي وحي صلها. لبا إن وحي سياسيا لوجو تلاقيني دخل على الرئيس لوجو تلاقي. هذه كيش العاقة ما أنت لصودا أبو. بده هو إنه هو ناكسين هذو صودا بعوي له هذو إلكش كده ما هو جلية. سكنا في عميس وقرن كنا في عميس. هنا وحي كينا إسلامها مساكين تا سعر برا رينا يكو أبورتو. حقوق يراي هايستين اللي قبل دشوا طب يا تنا وياك كاتو شن تدخل شو بتوصل ل لاردوفو دي واحد عدل لقي هاي ووح قرن كودن ويان ووح تل لقي ويدين كرادت كي وحك قرني هاي هذا الدون كله هاي باوصة ما يسن وحك لا ينوصة ما يسنين سن بنجي كان كشة غنجرة صندوق الدون كا دل والبا وبا هذين العقل وصم ييجا كلت اللي يدريق الأمر لها ما هو وحنا لاقونه ووح نظام كده ودي تسيه وين حاسين لوني اللي هلا وين دولد ودلك كتالينا يسا هذا عن دلك أجيبه كتاليني حقت العقد جينيس يمكن العقد إسماعيل اللي جي هذا اللي لواته كيلومتر دافي مركب وين نبض له هلا وين معمول صوبان له هلا أنت مركب وراء ترين يوردن وين له هلا سيل عقله وقول سيه هاي دلت كنا كل سوني كقبان لكن ما لو بهن يهي لعقتهن هذا إن لحد دو أتليست أم ويران لهلا العق ليسكر عسني يهي أو وحن أنا أذكر المعلومات دي رقق على الشبطاء يك عن تكو هيان لقبت بعد ها وح لعقتهن دون إنني الصومالي وصم يسنت وهذه أسبابها أنا دو لو بهن يلا ميل يوم مرك هو ردي لهلا قطب كل بعد وحوي أنا سياسي خرج بدن والعقد العصب له قصة مينية لو بهي على جاية تقريبا إيه راح تا دل كوردن لورن كده وده كوف لين أي جاودو أفرتن كونتر مالية أفرتن يو كونتر مالية وح بدن ما هو اللي هيلي كرا العقل قط ضابعه لكن وحوي العقد هي هديب الله هلا أودي له قصة سمين لها إني كده وانت هاي وراقدة تن فالصدا إني العقد هذاك تاي إن ال القصة مين كرين محاوم كده فولسيفيكيشن وحلا يلاعدو and been been la abuuri kar exactly been been lagu daabici karaheen isla markaana in nidaamkii dhaqaalaha loogu talagalay lagu maamulayo aanay noqonay wax la siyaasadeysan oo udagii rida ka soo galaba kiish loo tuuray marka asbaabahaas loo baahayay waata waan barnaamijka waxaan ku soo dhawaanaynaa gabagabadiisi waxaan jeclaa laba su'aalo ayaan runtii jeclaa inaan ku soo gabagabeeyo ta koobaad dalka Soomaaliya waxaa jira xisad ka taagan gobolada bariga dhexe gaar ahaan wadamada uu hoggaaminayo Saudi Arabia oo dabcan ay ka mid yihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhinaca ganacsiga Soomaali badan ay la leedahay Masar iyo Bahrain oo xiriirka u gooyay Qatar dawladda Soomaaliya arintaas waxay iska taagtay dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay oo waxay jiraan arinta dhexdhexaad baan kana wayna diiday inay runtii ay la safato Saudiga oo ka codsaday arinta inay isku garab istaagaan marka dad badan Soomaaliyeed waxay qabaan walaac ah inay arintaas arin saameyn dhaqaale iyo siyaasadeed ba ku yeelan karto waa maxay adiga walaacaaga arintaas ma si qabtaa inay san arintaas saameyn badan Soomaalida ku yeelan karin mise ku haboontay dawladdu inay ku adkaysato baad aaminsan tahay dhexdhexaadnimadaas ay qaadatay waxa aan malaynayaa inaanay waxaan u dhaqaale qura ku saabsanayna ku saabsan tahay dalka iyo xornimadiisa iyo maxaan ilaahdaa sidoo adduunka uga dhaqmi lahaa ama loo aqoonsan lahaa inuu dal madax banaan yahay bani aadamku roodhida uu kuma noolay wuxuu ku nool yahay
inuu u muuqdo inuu feker ku meel mari karayo. Shakhsiyan anigu waan soo dhaweynayaa go'aanka ay Soomaaliya ka gaadhay oo ay leedahay Carabtu laba dal oo Carab ah oo noo siman oo aanu labadaba la wadaagno qowmiyadda iyo Arab League aanu member ka nahay hadday isqabtaan waxaan u doonaynaa in xal loo raadiyo si ay u kala bixi lahaayeen ee inaanan anagu midna garabsan annagaan qadiyadiiba la socon iyo waxa la isku hayo ay tahay ayaan daraan u arkaa maamulada tan maamul goboleedan ka dhisan waqooyiga ee kooniga dowlad hebel baanu xidhiidhkii u jirnaan xidhiidhba la lahayn qalad baan u arkaa in lagu degdego dowlad hebel baan jeclahay dowlad hebel baan nabcahay dhaqaalahanagu waxaa adduunka aada wax ka helaysaa laguguna qiimeynayaa waa marka lagu arko qaran jira inaa tahay haddii waxa wax lagugu siinayaa ay tahay ama waa lagugu maslaxanayaa ama waxaan dantaadu ku jirin baad ayaa la doonaya in lagaaga gato dowladaha ku kacaya ficiliyan waxaan u arkaa markaa inay madarro waxaan ahayn aanay uga dhacayn marka waxba yaana ku dheeraan dhaqaalaha dadka kan waxtarkayna siinaya marka horeba inay kugu siinayaan dhaqaalahaagu hore maraa inay wax kugu siinayaan dadkaaga waxtaraan ma aha uun dantoodan kaa fushanaya waan ogahay danba ugu jirta xalay maynaan dhalan dalka wuxuu siinayaa danbu iga leeyahay laakiin dantu iga leeyahay iyo ta anigu aan ka leeyahay in la isu miisaamaa weeye haddii aanan taa yeelina waxaan noqonaynaa uun dan la leeyahay oo aan ummadiisu ka talin ugu dambeyntii guntiiyo gabagabadii barnaamijka Dr. Cali Ciise Cabdi waxaa rabaa su'aasha ugu dambeysa inay noqoto talooyinka ugu fiican ee adoo fursadan ka faa'iideysanaya aad siinayso dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaliyadda maadaama adiga fiilkaagu yacni adiga ay shaqadaadu ay tan tahay iyo aad isleedahay haatan waxbaa lagaga qaban karaa dhaqaalaha Soomaaliya waqtiga dhow waa maxay haashiyo waxaan wax cusub oo aan dowladihii hore aanu la shaqayn jirnay ama u sheegi jirnay aan ahayn oo hadda miiskan soo dhigaya waa kooban yihiin waxa weeye waxa kakan dhaqaale maamul la yidhaahdo wax ehel waa aqoonna u leh in wax loo dhiibto su'aal yar baan basiida ayaan ku bayaaminayaa xamar la igu sheegay aan rajo weynahay inay su'aal xaqiino jawaabtu xalaalaysan tahay oo ra-iisul wasaaraha dalka cusub markuu meesha yimi uu yidhi arrimaha noocaas oo kale oo adag oo 1 iyo 2 xafiiskayga ha loo soo wareejo anaa maamulaya ama markii dambe wasiirka maaliyaddu ha maamulo war wasiir maaliyadna keligii dhaqaale ma maamulo ra-iisul wasaarena ma maamulo dad technical oo waxaan ehel u ah oo wax ka yaqaana oo soomaali meel walba laga raadin karo in waxaanay gacanta ku qabtaan hadday tahay hanti dhowr hadday tahay xisaabiyaha hadday tahay maxaa ku dhahdaa permanent secretary ama DG war ilaa dadkii waxaan ehel u ahaa soomaadu wax u dhiibto haddii aan wax kaleba laga yimaado ilaa qofka kanu waxa loo dhiibayo uu ehel u yahay aqoonna u leeyahay waxaan filayaa wax inoo suurageliya ma jiraan haddii qofkii 4.5 lagu geynayo haddii aan la ogeyn inuu xalaal yahay oo qof ku dhaqmaya karti iyo furan dhaqaale ku maamulaya la helo hadduu budget maamulaya iyo hadduu qoys wuxuu maamulaya iyo hadduu tii qaranka maamulayaba marka iyadoo kooban waxaa weeye war waa suuragal inaynu dhaqaalaheenna si hufan u maamulanno si waxtaraysan oo ummadda tan shaqo ka hesho tacliin laga dhiso caafimaad laga dhiso laakiin ka koow maxaa u ah dee dadkii wax ku oolka ahaa ee waxa loo dhiiban lahaa in la raadiyo gudaha qura laga raadin gudaha iyo dibadda iyo xataa la soo ijaarto adduunka waa jiraan hay-ado wax ka shaqeeya marka iyadoo kooban war haddaad kii dhakhtarka ahaa tiraahdo xoolaha ii dawee ama dhakhtarkii xoolaha tiraahdo dadka ii dawee soomaali waxaasay ku luntay marka bal dad dhaqaale wax ka yaqaano oo maamul yaqaano ehel u ah aan wax u dhiibanno aad iyo aad ayaad umahadsantahay kaasi wuxuu ahaa Dr. Cali Ciise Cabdi waa madaxa hay-adda daraasaadka cilmi baarista iyo amniga ee geeska Afrika xisbi la yiraahdo oo inoogu waramayay barnaamijkeena xaashiya xogta wada ka imaanayay Washington DC Mareykanka dhegeystayaal tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono amaana Allah.